xarunta nabadda iyo amniga hay-adda maaraynta horumarinta dalka ayaa magaalada muqdisho ku qabatay dood ku saabsan xog ururin ay xaruntu ka samaysay xaaladda amni ee dalka lixdii bilood ee lasoo dhaafay, taa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoonyahanno iyo ardayda jaamacadaha. xarunta ayaa madasha ku soo bandhigtay dhacdooyinkii amni ee ka dhacay dalka lixdii bilood ee ugu dambaysay, kuwa oo ay ka mid yihiin howlgallo lagu khaarijiyey maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada. waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasime ku-xigeenka hay-adda mine ahna kusimaha agaasimaha Farxiye Muumin. hay-adda maaraynta horumarinta dalka mine oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta iyo tayadhiska hay-adaha dowladda, cilmi baarista, talasiinta iyo qiimeynta howlaha dowladda waxay leedahay xarumo kala duwan oo ugu horeyso xarunta nabadda iyo amniga oo loogu talagalay in dowr weyn ka ciyaarto arrimaha tababarada, xallinta khilaafaadka iyo nabadaynta, qiimeynta iyo dabagalka, iyo soo saarista warbixinta amniga dalka si loo hagaajiyo meelaha gaariska uu ka jiro. mudanayaal iyo marwooye, caawa waxaan halkan u joognaa soo bandhigidda warbixinta xaaladda amni ee dalka lixdii bilood ee lasoo dhaafay December 2021 May 2022. gudoomiyaha golaha sare ee hay-adda maaraynta horumarinta dalka Yaxya Cali Hareeri ayaa ka hadlay ujeedka ay ka leeyihiin dooda. annaga shaqadeen waxa weeyaan in aan soo saarno policy briefing, xog ururin aan samayno, aan la wadaagno hay-adaha shaqada arrintaas ku leh. taas kaliya maahane, ka xaruntan amniga ee mine, nabadeyntii amniga, doorka ugu weyn oo dhinaca ciyaarna waxaa waaye dib u heshiisiinta, ka hortaga khilaafaadka, sahanada, wadaxaajoodka, soo saarista istaraatiijiyada, inaan door ka ciyaarno dowladdiska Soomaalida aan rabnaa. qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay dooda ayaa aragtiyo iyo talooyin ka jeediyey goobta. ciidanka in la tayeeyo iyo dabcan waxaa wada socda xasilooni siyaasadeed oo aan dhihi karno wixii hadda dhacay lixdii bilood ee ugu dambeysay in badan oo ka mid a saameyn bay ku lahayd xasilooni siyaasadeed oo waddanka ka jirin runtii doorashona uu aaday. dowladii Sheekh Shariif markay timid ayaa lala dagaalamay, dalkaa laga saaray, rajada ay qabeen 100% inaad dhimatay waa lagu sii waday, waa la fahmay, booskooda la ogaaday. laakiin dadka deegaankaasi aqoonyahan kale ee baacmushir kale ee xaafadda wada degan hadday yidhaahdaan sideen xaafaddiinan u nabadaynaa, askarga xitaa waxay siin karaan mushaarkiisa. community policing-ka waxaa ka wada shaqeeya SPF Somali Police Force-ka iyo gobolka Banaadir, iyadana way socotaa degmooyin ilaa 4-5 degmaa ugu horreysay ayaa waxaa lagu hayaa tijaabo. meel fiican bay maraysaa, su-aalaha qaarkoodna way ka jawaabi doontaa. taa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka jawaabayay su-aalo ay weydiiyeen ka qaybgalayaashu ayaa sheegay in argagixisada laga guuleysan karo haddii shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan. waxaan aaminsanahay haddii waxa kan si sax looga shaqeeyo oo degganaan siyaasadeed oo saxa la helo iyo commitment sax oo loo soo jeestaan, waxaan aaminsanahay inaynan ahaynin 15 milyan ee Soomaalida ahay inaynan u afduubnaan karin, saxna ahayn 5 kun oo wiil oo qori ah kaa wadata oo yacni ama cagacda ama dacas wata oo aan haysan oo dhuumanaya. waxay u baahan tahay marka go-aan saxay u baahan tahay oo dowli ah. yacni dabcan shacabkan waxaa la rabaa inay la yimaadaan maxaa ladhahaa commitment sax. intaa kadib waxaan mahad celinaa mar labaad mar saddexaadba macadka mine oo runtii warbixintan juhdi fara badan iyo dadaal fara badan geliyey, sidoo kale inuu isu keen keenan waqti geliyey. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.